مدحنا وزيرنا دولة الجلمدوك مسؤولين تكسر عطاء وزارة الرماح جودها دولة فدرالكا وزارة ذها دولة حمراكا دولة فدرالكا مسؤولين تكسر عطاء حمراكا صعدت دمان مسؤولين تكسعتا صاحب هذا باش عالمك USAID UK UNK دمان UNDP IOM NIS Foundation ADMIS سراكيش إذا مضى قيبها كل الدول كسر قيب قال الشركة أنت أنا حسين أنت أنا حسين با مثل بوحان الله يا هاي السؤال وهذا مالهم ونكسن أنت هذه هذا بنا قم هالعلنا شركة هي أنت كسر قبل شيء قم هالعلنا إيوه عشان دها إيوه حولها مهم كان الله هالله هذه هذا بنا سلوك اللي قم هالعلنا وزارة الرماح جودها دولة الجلمدوك oo shirka qaban qaabadiisa iyo tabagelintiisa hoggaaminaysay aan intaas kadib waxaan leeyahay warbixinadii waa dhageysanay iyo shirka in looga hadlayay barnaamijkii xasilinta ama stabilization waxaan ka mahadcelinaynaa intii ka qabsoontay howlahaas oo aan qirayno inay wax badan qabsoomeen gaar ahaan deegaanadii laga xoreeyay cadawga argagixisada ah haday tahay in laga sameeyay gargaar iyo kaalmad bini'aadamnimo iyo haddii ay tahay in dhinaca horumarka tallaabooyin fiican la qaaday waxaan leenahay intii la qabtay waan ka mahadcelinayno haddana deegaanadaas maadaama ay ahaayeen deegaano ka haray dalka intiisa kale oo ay la hareen cadawga qawaarijta ah weli fari kama qodnaa deegaanadu waxay u baahan yihiin wax badan oo la soo kabo sidoo kale waxaan rabnaa inaan yaano dagaalkii lagula jiray qawaarijta faiskiisii labaad waa diyaarsan yahay waana la geli doonaa deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaargaroobo waqtigoodana laga gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo iyo in dib loo dhisoo dhiso qaybihii muhiimka ahaa dhammaan la xiriiray adeegyadii bulshada oo aada ogtihiin sida tii horeba aan ku xusnay waqtiga dheer oo ay dhibaatada ku hayeen iyo inay la dagaalamayaan argagixisadu mar walba jiritaanka hay-adaha dowladda ama hay-adaha oo lagu adeego bulshada oo dhan ay meesha ka saarayaan si ay uga dhigaan bulsho ka go-an adduunka ama caalamka oo ay ku haystaan god hoostiis runtii galmudug way ka faa'iidaysatay ilaa iyo xad barnaamijkaas xasilinta ama stabilizationka sida horeba loo sheegay deegaano badanna xoreyntii maanta waxay haystaan dabayshii caafimaad xornimo iyo nololeed oo ay heleen inta kalena waxaan rajaynaynaa sidaan sheegnay inay heli doonaan xorriyad iyo nabad ay ku naaloodaan oo ay kala mid noqdaan bulshada inteeda kale inta xorta ay kala mid noqdaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka gacan ka geysatay oo naga caawisay oo ka qayb gashay tallaabooyinka la qaaday xasilinta loo qaaday dowladda galmudug
واحد يستي جدي كاش كاش قيا صاحب هذا ماش عالمك أرنتا برنامج كان حسين أنت يوم استابليزيشن كاش قيا وإيش قيا مل في عنا ويسوق جارسين وحبضنا واقب صومين وكاش قيا هذا نوانسين هاي ديارنا وحوية قيبتها دمن إن هي كقيب غاتان أو أي سيدي شغلة أي هوشة أوضا سيدو كلي وحي ديارو يهين إن هي عانك قيستان دي بحرين تا أن قيبتي أنا أن شاكنا لو ديار سنية حدا إن هي سيدي يو كلي دمان إنتا هوشة كقيب غاتان أيسا أي كلاشة قيام waxaan dhamaan ugu baaqaynaa mar kale saaxiibada beesha caalamka inay gacanti ay geysteen tan soo socota ee ka ballaaran tahay xoreynta ay inuu noo diyaar garoobaan gacanta ka geystaan sidoo kale dadka reer galmudug waxaan leenahay kuwa cadawgu haysto iyo kuwa xortaaba u diyaar garooba wajiga kale oo lagu xoreynayo aragxisada gabaabsiga ah oo lagu dhameystirayo inta ka hartay cadawgaas dhammaan mudan yar iyo mar weyn waxaan leenahay shirkan iyo qodobadii looga hadlay oo aan aad iyo aad u bogaadinayno aad nooga mahadcelinayno waxaan aad u xoojinaynaa waxyaabaha haraya oo mustaqbalka ah oo infrastructure-ka anagu aad u danaynaynaa bulshadana taasa wax weyn u gasha iyadoonan meesha ka saarayn arrimaha bini'aadamnimada oo mar walba loo baahan yahay deegaanada la xoreeyey iyo kuwa kaleba in xaaladooda lala socdo agirudi aad iyo aad waxaan leenahay inta hadda ka qabsoontay degmooyinkii la xoreeyey sida xaradheere kuwii ay dagaaladu saameeyeen sida wasil iyo baxdo kuwa kale oo dhiman oo aan iyagana wax weyn isa ka qabsoomin aan rabnaa hadda in gacan fiican laga geysto sida degmada ceeldheer oo kale iyo kuwa soo socdaba waxaan rabnaa wax muuqda oo mustaqbalka taabanaya inay ka qabsoomaan oo aynan waxqabadka u badanin wax markaa degdeg ah kaliya inaysan noqon dhammaan wufuudii mar kale ka soo qayb gashay shirkan aad iyo aad baan ku mahadcelinaynaa waxaan leenahay meeshaas dadaalka ha laga sii wado halkaa hawsha ha ka socoto sida loo diyaariyey iyo qaabkii looga doodayna taabagelinteeda iyo dhaqaajinteeda galmudug dhinac walba diyaar bay u tahay gacan buuxdana way ka geysanaysaa waxaan rabnaa mid walba shaqo walba inay u qabsoonto sidii loogu talagalay oo ay galmudu ka qaadato kaalinteeda iyo waajibaadkeeda mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada waa maasantii internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah